mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada berbera oo hoggaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo ay hareer fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka nuur cadde iyo xogayaha maamulka dowladda hoose suhayb maxamed cali ayaa maanta jawaab ka bixiyey qayladhaan maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhaysay dad shacab oo sheegay in laga raray degsimo ay deganaayeen oo u dhow friisoonka ama suuqa xorta ah ee galbeedka magaalada berbera. gudoomiyaha golaha deegaanka oo si faahfaahsan uga hadlay dhacdada halkaasi ka dhacday iyo weliba cabashada dadkaasi ayaa tilmaamay in dhulka dadkaasi ay deganaayeen aanay lahayn, isla markaana ay ku degeen sife ku meel gaara, iyagoo uu ku tilmaamay inay ahaayeen dadkan loo yaqaano dabaqabileeyada ama dadka dhismayaasha dhisaya cuntooyinka u kariya meheradaha yaryar ee guurguura leh. waxaanu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur ciddin uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dadkii hore u deganaa kantaroolkii hore ee berbere laga raray halkii uu ahaa, isla markaana dhulkaasi ay deganaayeen uu sharciyeeyey dhammaantoodba dhulkaasina ay leeyihiin. waxaanu sheegay guddoomiyuhu inuu soo bandhigi doono haddii loo baahdo sharciyadda uu dhulkaasi u sharciyeeyey. hase yeeshee, guddoomiyuhu wuxuu sheegay dhulkan ay hadda degeen inuu ka mid yahay dhulka ka caagan in la dego ee friisoonka dushiisa ah, masaafo kooban oo 200 mitirna uu jiraa. sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyuhu qaybo ka mid a dhulka ay dadkani ku doodayaan inay dad iyagu sharci u siiyeen oo dadkaasi ay leeyihiin. guddoomiyaha wuxuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey sifo walbo ay kaga guurayaan dhulkaasi dadkaasi loola tegay, iyadoo loo diray xildhibaanadii ay doorteen madax dhaqameedkoodii iyo waliba maamulka dowladda hoose, hase yeeshee ay ka dhagaadeegeen, taasina ay keentay in fulin lagu sameeyo. horta marka hore de magaca iyaga waxaana la yidhaahdaa 2 taytal baa leeyahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera, degmada berbera la yidhahdaa. degmada berbera 5 degmo kasii farcada: degmada mandheera, degmada buloxaar, degmada laasliile, degmada xagal iyo degmada laasadacawo. inta baana xukuma golaha deegaanka laga soo doortaa. haddii aan hawsha aad na weydiisay kuu sheego, horta marka hore magaalada berbera dhulka dowladda ayaa mas-uul ka ah. ma jiro dhul qof shacabi leeyahay oo beera ah ama buura ah inta la qorsheeyo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa halkaa beertii hebel hebel bay ahayd. dhulka dowladda gacanta ku haysa, dowladda dadka muwaadinka ka soo codsada dhulka, dabeedna waa la siiyaa. qofka muwaadinkana wuxuu dastuur ku leeyahay in hantidiisa loo ilaaliyo. mar hadduu muwaadinka dhul la siiyo oo loo sharciyeeyo, iska daa in laga degay waxaa sharci daraa in dushiisa ciidda taalo laga qaado. markaan ku soo noqono, free zone-ku waa qorshe, waa siyaasad qaran wey. madaxweynaha qaranka digreeti kusoo saaray waa 10 kilomitir iyo 4 kilomitr oo dhinaca. marka qorshaha iminka free zone-ka laga bixiyey ee dhiibool gacanta ku haysa waxa weeyaan 3 kilomitr iyo bari 4 kilomitr shaqaa ka socota. kala xadaynta dhulka dadka degsiimada iyo friisoonka waxaa u dhexeeya 200 mitir. waxaa ka reeban 200 mitir ee wajahada friisoonka in ciidi degto. marka dadka haddii aan kusoo laabto goobtaasi, marka koowaad dadkaasi waxay marka hore kusoo degeen makhaayadaha la yidhahdo dabaqabliyada ee marka meela dhisayo daba socdaa dadka shaqaalaha ka xogsadaa. ishaan ku hayna waa la soconay, markii dambe way sii ballaadheen, way kordheen. inta binaadan mara baan u maranay. waa mas-uuliyadda iyadana saaran, waa bulshadayadii, waa dadkaygii, waa dadkiina doortay inaan u adeegna u shaqeyna. waa tanabiya maanu aan doonayna magaaladeena aan uga shaqeynayno. waxaan marnay intaasoo ruuda xildhibaanadii baanu keennay, oqaashii baanu keennay, salaadiitii baanu keennay, odayaashii baanu keennay, talihii saldhigaanu keennay, talihii qeybtaanu keennay. waxaan u sheegnay goobtaas inay sharci daro tahay, waana goob lagu soo ururayo si aan sharci ahayn loo degay. marka 2 godobun baa meesha yaalla. marka koowaad waa dhulkaasi, waa 200 mitr ee friisoonka wajahadiisiya oo mamnuuc ka ah, 10 kilomitr 200 baa kala xadiisa oo wadaa oo la ogolan in loo tallaabo. qof maadika hadduu dhul doonay annaga noo imanay, annagaa siinayna. halkaa sharci daraha lagu degay, tallaabadii waajibka ahayda waanu ka qaadnay. waa 2 qaybood, waa 2 qaybood oo qaybna waa wadadiiba laftigeedii, qaybna waa qof muwaadin cashuurtay u doonaya dhulkiisa inuu dhisto oo laga deganaa.
qof muwaadinkiis qabsan maayaana dee dowladda hoose sharciga siisay ee cashuurta ka qaadisay buu u imanayaa demeeda kararaysa marka qofku dee waa dee cuwaay markaa fulin baa imanaysaa fulintana dee waa waajibaadkayga baa shaqadayda ninka waxaa leedaa xogeyaha fulinta leedaa marka fulin haddaad aragto waa waxay soo dhammaysatay intii lasoo maray oo dhan ee nidaam ahay ee qof muwaadinka loo tago in la toosiyo in wax loo sheego in inta magaraasa lala raadiyo dhul weliba waxaan idiin cadaynayaa dadka halkaa aad shirato dadka laga duubay warka imika anagu dhaqankayga wadoo ku cadee diyaar waxaan u nahay qof qof inta xodhan iyo inta dibadda joogtaba qof aanan dhuur siinin uu dego ma jirto dadkana marka hore sabta hore kasoo guureen sharigoodina waa wada haystaan dhulna way haystaan weliba waa muwaadino mar labaad inaan siinana diyaar baan u nahay hadduu dooniyo mar labaad inuu dego sideedaba dowladda hoose weyd ka xog badan tahay marka la ogaado in xaaladdu ay fulin imanayso waxaa la keenayaa gabadh umula qof xanuunsanayo sakaraada dad waayeela dad yaryar baa la keenayaa goobta waa lasoo tobaa oo caadi maalin walbana way dhacdaa intaasoo jeer baad goobjoog ka ahayd marka waxa weeyaan waa dhaqan imi kulli ku cusub magaaladan ku arkay imanka fulinaa qofkan waxa weeyaan inaguna waxaynu qaadanay siistamka dowladnimadu waxaanu dowlad ku nahay oo nidaam ku shaqaynaa in qofka khaldan la qabto dee saldhiga maxaa loo sameeyey jeelka maxaa loo sameeyey ciidanka maxaa loo samaysanay waxaa loo sameeyey wixii khaldan lagu qabto marka waxaan kugu celinayaa mar kale haa dadkaasi waxay maalin maalinta kadib bas lagu soo rarayay lagu soo kordhayay lagu soo badanayay goobtaasi malaha waad aragtay dhisnahaana oo ka fatay goob loogu tala galay meheraa yaryar iyo makhaayatoona maaha waad free zone way kambaniyaa degayaa maaha meherada doobila looga baahna makhaayadna looga baahna maxamed cabdilaahi soofaristay star t v berbera saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internet kaga baay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw asbuulkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeeda waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa waad maadsantaa ka warran caadadii makaa baada aad iyo aad aad iyo aad maasantaa sax waxaad doonto ku daawo